sido lugar a liderar a todos los chicos de Somalia, a Santalis, o yo, Chilitora, Uchiguri, Catalaya, Primero, a los Uribe, en Ofa, a Bacatora, en Ofa, a Uribe, Uribe, y es lo que te dice, en Primero, y a Bacatora, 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 y إن الله سبحانه وتعالى يهب لي من برنامج كان أقرب صومه سدوك لو حنا أدوه ما هذا علمي أنتي لولا أقوي هن وعقبري تعصي أنت لي أها البرنامج كان أتوقي ما هذا ما مدونا هي شقاوك حير كل حيانك فاقد ونعاو أنا كسر على السنة ومحمد حاشر علمي تلا محمد حاشر علمي iyo Umar Hussein Umar Hashi oo labaduba intii door muhiim ah ku shaqeeyay jiray Ahmed Hashi Elmin waa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dawladda Somaliland iyo Somaliland gudaheeda xilal aad u qiimo badan oo runtii la dareemi karo isbeddelka iyo horumarka uu keenay dhammaanteed waxaan ka dareensanahay meel walba oo uu gacanta ku hayo isbeddelka ka dhasha taas waa sababta keentay in maanta ku soo cusubna inu wax badan ka taabto barnaamijka wanaagsan iyo markaas sidii loogu talagalay shaqada loo qabto faa'iido yarato sidoo kale Umar Hussein Umar Hashi oo macallinka bilaa macallimiinta dalka sidoo kale waa asaasaha shaqada maamulka shaqada taqaan shuras wuxuu sugnaad ugu taxaluqaa ganacsiyada aad ayuu runtii ganacsiyo badan oo runtii gacan ku leeyahay isla markaana waxa uu talooyin fara badan siiya dhalinyarada waxa uu runtii mar kasta talin iyo inuu waxyaabo badan kula taliya dhalinyarada uu la taagan yahay dhalinyarada Soomaalida ee jaamacadda ka baxaysa labadiina boqod kuma haysatiin baa leeyahay doorka aad u taagan tihiin mujtamaca jamhuuriyadda Soomaalida hadaba haddaan ka hadlo ujeedada ugu weyn ee barnaamijka keentay maamul wanaagga iyo shaqo abuurka runtii waxaa sanad walba soo baxaya dhalinyaro aad u badan oo runtii ka soo qabay qalinjabinta jaamacadaheena isla markaana ay kala timaado caqabado badan xagga shaqada oo ay awood u waayaan inay wixii ay soo bataan ay ugu badnaanba 15 sano ama 17 sano ay soo marinayeen ay jaamacad ku soo barteen inay awood u waayaan inay ku shaqo tagaan inay u baahdaan cilmi soo gacan qabata oo tiraada hebel ee shaqaaleysiyo inuu ilaahay yacni ilaahay subxaana watacaala qudradii u siiyay wiilka dhalinyarta ah ee aqoonta yeeshay ee maanta la rabay inuu dadkiisii anfaco oo dadkiisii horumar gaarsiiyo oo maanta oo yacni cilmi dawa fadhiisanayo oo uu leeyahay halay shaqaalaysii si kacanama aanu aqoon badanayn waxay ka kalsooni batay ka horumar batay ninkii aan isagu oreyn waxba badanba ee kaga hadhay galaaskii runtii dugsigooda dhexee aaba dhammaysan ayaa maanta ganacsiyo waaweyn abuuray oo horumar fara badan sameeyey halka ninkii looga baahnay inuu aa horumar badan sameeyo aqoon soo bartay aqoontii looga baahnay inuu ummadda saameyn ku yeelo oo uu sameeyo inuu waxyaabo badan isbeddel ku abuuro ay taas hirgir weyday ood maanta dareemaysa carqalad aad u badan shaqaabuur aad u badan shaqaalnimantii shaqalaane aad u badan ay waddanka ka jirto dhalinyaradi anagu ka ururhaa halin baan idin leenahay runtii quwadda ugu weyn idinkeedu ku jirtaa dhalinyaranimadu waa inta waxay sisteedii toban jirka iyo shaqaysatan jirka waa xilliga qofkii ibnaaadamkii ugu xooga badan yahay waa xilliga qofkii ibnaaadamkii waxa leelo xudaro qabsan karo waxay ku qofkii ibnaaadamku uu ka talinayo masiirkiisa dabaysuu noqon doono inuu qof magacdada ma doono in qofku laga maalin maalmaha ka fiba adduunka ka tegaya laakiin inna waa la tabaa ninna lama tabo oo runtii wuxuu noqdaa qof adduunka maalin soo biiray isla markaana maalina si fudud uga tegay uga tegay laakiin qofna waa qof ilaa alaan magiciisa sii jiro oo runtii aan marnaba la ilaawin maaha 9 bilood buu ku dhashay waqtiga sida intii 24 saacadood ee ilaahay subxaana watacaala uu dadka siiyun buu siiyey laakiin isagu waqtigiisa uu ka faa'iideeyey oo uu ka dhigay wax caqabad leh dalkan baynu nahay waa waddan kastoo caalamka ka mida oo in history ku hayno dhalinyar baa bedesha dhalinyar baa saameyn ku leh bal u fiirsa islaamka
iyaga maxamed sallallahu calayhi wasallam isugu talbiyeeyey dhalinyarta ee ugu tilmaamay xooggii ugu weynaa ee runtii dhalinyarta runtii diinta islaamka fidiyey dhalinyar bay ahaayeen. Usaama bin Zayd waa dareemi kartaa oo ahaa qofkii isagoo sideetama jira jeeshna loo dhiibay ee runtii islaamka hogaaminayay. waxaa ku jiray Abuubakar Sidiiq, Cumar bin Khadaab baa ku jiray, dad intaa laleeg baa ku jiray, haddana nimo dhalinyara mufakiriin ahaa oo isbeddelka intaa laeg sameynayay. walaalayaal, waxaan mar walba jecelahay, waxaan naga go'an, waxaa ballan inoo ah inay noqono dad karti leh, dad aqoontooda ka faa'iideeya, dad noqdo dad dalkoogana ay anfaca, naftoodana anfaca, qoyskoogana anfaca. Haan ka baxno inay cidiina shaqo geyso, haan aaminno awoodeen ilaah subxaana watacaala uu nafteenina siiyey, haan aaminno xifadii aqoontan baranay, ha noqono qofku mid isagu naftiisa ku shaqo taga oo isaga la dabaya. ma damiirka rasuulka kuu siinaya adigoo qof aqoon le ah oo runtii wax soo bartay inay kugu adkaatay inaad muxuu ahaa allaam sal calaa maxamed aad sidsii doo fadhiisato amba aad shaqada waayiisato. qadarka ilaahay uu qoran yahay, ilaahay subxaana watacaala wixii alcunaysa uu qoray, laakiin inaad firfircoonina timaado ood ummaddii dhex gasho ood muxuu ahaa aad waxyaaba badan samaysa waa muhiim. tobigan hadaan wax yar sheegana noqdo, tobigan cumar xusein cumar xaashu in badan ku lifaaqi doonaa, wax badanna ka taaban doonaa shaqo abuurka iyo sidii aad naftaada u shaqo abuur uga samayn lahayd. uma baahnin maanta inaad naano cid kale shaqaha ay samayse, adigu qof aqoon laa tahay sida shaqo abuur u samaysan lahayd. waa muhiimadda aan maanta aan tobigan soo saarnay, aan ugu talagalnay inuu qof kasto inaga mid halkaa isagu ka baxo, isagoo dareenkiisa iyo shucuurtiisu ay ku dhisan tahay inuu isagu wax la soo bixi karo. su-aalo badan baa ka dhalan doona runtii cumar xaashim marka uu tobiga dhammeeyo. haddii wax su-aalo jiraan wayd weydiin doontaan, kabacdi waxaan ku wareegi doontaa injineerka maxamed xaashi cilmi, isagoona dee waa aqoonyahankiinaasoon garanay buu dowladdu wax badan soo jiray maamul wanaaga iyo wuxuu maamul wanaaga marka hore ka shakayn doonaa, isla markaana wuxuu isku xidhi doonaa xidhiidh ka dhexeeya maamul wanaaga iyo shaqo abuurka. dabadeedna su-aalayagana markuu hadlo su-aalayagana waa bilaabi doona wixii su-aala markaa jirta ayuu ka jawaabi doonaa injineerkuna. marka waxaan aada iyo aada idinku codsanayaa inaad aamusnida ku dadaashaan qof walowana aad isku daydo sidii barnaamijka qiimaha leh aynu uga faa'iidaysan lahayn. aada iyo aada nagu mahadsanid. asalaamu allahi calaykum. habka wanaagsan iyo cannaanka oo lagu farxay mawaaqiiqda runtii waxay xidhiidh la leeyihiin wacyiga bulshada jamhuuriyadeena soomaaliland ku noolahay. waxay barnaamijyadana isku xidhaan dhalinyarta, ganacsatada iyo aqoonyaha. saddexda tiir ayaa asaasiga ay barnaamijyadana ka duulaan. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dhammaan waxa kaloo iyagana salaan iyo waqtigayna siiyeen bay naga mudan inaan u mahad celinno maxamed xaashi iyo cumar xaashi oo aada ugu mahadsan sida fiican ee waqtigooga inoogu hureen ay inoogu faa'iideynayaan. bacda salaan, waqtigoo kooban awgeed waxaan in yaroo kooban inaga sii doonaa sababihii iyo asbaabihii aan ururka u aasaasnay. ururka midowga hardoorka dhalinyarada Soomaaliland horta waxaa aasaasay dhalinyar jaamacadaha in ku jirto ina ka soo baxday. ahdaaftan u aasaasnay iyo ujeedooyinkaanu ka lahayna waxa weeye may ahayn ujeedo cid jeclaysi ama cid ku xidhan ama aanu isku soo urursanay asbaabo karoon isku garanayno, laakiin waxaan isku soo urursanay annagoo dhalinyara ahdaaf naga dhex guuxaysay iyo afkaar aan isku mid ka ahay. ahdaaftan naga dhex guuxaysay oo ahayd bal jaamacadihii soo dhammayseene dadkii idiga horeeyeyna door bay ku lahaayeen waddanka oo way soo xoreeyeen qaarkood, qaarkoodna doorkani ku leeyihiin oo ilaa iminkay daba taagan yihiin oo ay horumarkii waddanka wadaan. bal dhalinyar haddaad tihiin mujtamaci ugu ballaadhnaa ood 70% ka dhex tihiin Soomaalilani, door intee le'eg bay dhalinyaradu ku yeelan kartaa horumarka waddanka? door intee le'eg bay wax kaga bedeli kartaa carqaladaha jira iyadoo aan la raadinun tabasho oo aan la daba socon wax la tabdo? inagu tabashada ma ka bixi karnaa oo ma noqon karnaa dad iyagu iskooga wax laga weydiiyo afkaarta waddanka, horumarka waddanka? sababtaasaanu ka fikirnay, waxaanan isku helnay
dhalinyaro mabda'aasi ku wada guuxayo halkana dhammaan way fadhiyeen mabda'a iyo mabda'yo ka qaalisan inay ka guuxayso laakiin waxa keliyatay naga dhimay waxa weeye inaynu mabda'eena ku caroor adeegno oo inu horumar gaarsiino ururka samatalis laba tiir oo waaweyn weeyaan tiirarku ku hawlgalo ee uu ku taagan yahay labada tiir oo ah in dhalinyarada la dhiirigeliyo iyo in samafalka dadka tabaalaysan dhalinyarada dhiirigelinteeda markay noqoto waxaanu in badan waqtiga iyaga ku hurnaa oonu waqtiga siina sidaanu madaltan oo kale aanu iskugu keeni lahayn dhalinyarada Soomaaliland iyo aqoonyahankii inaga horeeyey ee cilmigii iyo afkaartiiba iyaga ka dhex guuxayso aynu u kala faa'iidaysan lahayn oynu wax fara badanna uga dhegaysan lahayn inagoo maskaxdeena la kaashanayna inaguna jiilka inaga dambeeya sidaas si la mid iyagana ugu faa'iideyn doono dhalinyarada Soomaaliland marka la yidhaahdo aad iyo aad bayn u badannahay laakiin tayadeena iyo tiradeenu iskuma sinna aad bay u kala liitaan keliyata waxaa la moodaa inaynu ku koobnaano inaynu wax tabanno ee laakiin aynaan ka fikirin bartabashada inaynu iska ilowno oo intaynu inagu isku tagno shanshanba iskugu tagno lixlix iskugu tagno in ka badanba iskugu tagno inaynu inagu horumar bal waddankan xaqeed ka buuxisaan ma waayeyna beelaynu ka buuxin afar kasto afar kasto inanoo isag fadhiya ama afar kasto oo hablaayo isag fadhiya maanta hadday ahdaaf la yimaadaan oy mabda' la yimaadaan ma waayayaan meel ay ka buuxiyaan yahay isu fikir sababtaasaana anaga nugudanka maleeshiya la yidhaahdo waxaa qabsaday ra-iisul wasaare la yidhaahdo mahadi maxamed ra-iisul wasaarahaas wuxuu ahaa nin dhalinyara ahdaafi ka guuxayso maleeshiya 1907-kii ilaa 1908-kii waxay ahayd dabaqada u hooseysa ee faqiirnimada ninkaasi ahdaaftuu ka guuxaysay iyo wixii ku jiray maskaxdiisa waxay horumarisay waddankiisii wuxuu ka bilaabay inuu beero geedka qumbaha 1 milyan oo geedo geedka qumbahaaya taasuu ka soo saaray saliidda qumbaha oo uu noqday waddanka iminka ugu badan ee dhoofiya saliidda qumbaha ahdaaftii ka guuxaysay ninka dhalinyarta waxay u sababtay oo u horseeday inuu waddankiisu guulo fara badan oo maanta wax wal oo aad aragtaan xitaa waddankeena ma adduunka oo dhan meel in maleeshiya ku taalo uu wax soo saar heerkaa leeg uu gaadhay dabaqadii waddankiisana kor u qaaday ikhwaanu muslimiin ururka la yidhaahdo dhammaan maanta meel kastoo muslinoo la sheego ahdaaftoodii way taalaa waxaana keliyata abuuray dhowr nin oo kooban oo dhalinyara oo reer masaariya kolka inagana wayn dhalinyar baynu nahay maskaxdeenu iyo tayadeenu waynu haynaa laakiin caroor adeegeedii baa inaga maqan caroor adeeg aynu la imano waddankana wax fara badan waynu qaban karaynaa cidina uma maqna waa inaga kolka anoo soo koobaya anagu ahdaaftan u aasaasna ahdaafta kooban weeye marka la soo koobo dhalinyarada meesha fadhidana aad baan ugu mahad celinayaa aad baad u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu awaad u mahadsan tahay mawduuca qaybtiisa koowaad ayana waa faqori doonaa waxay markaa uga bixi doonaa mikrofoonka cunad xuseen marxaaxi oo muddo meera kusoo dhex jiray runtii ganacsiga iyo balhaduu halabuurka iyo qaabka loo koriyo sidoo kalena ah maamulaha shirkada caymiska takaafu markaa waxaan kusoo dhaweynaa marxaaxi idinka waxaan ka rajaynayaa inaad dugan doontaan oo wixii su-aalaad haysaan insha allah xagga dambeyna ku weydiin doono soo dhawo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مرحبا ورائي إلهي ومحمد نبلاء وحمد محمد الرياء إنجد محمد حاشي علمي وآخ ضدك كوان كنت سومالنا إلى هاي السيد سبحانه وتعالى أما رسوسي الأبو بني آدمي أيضا أيوة قارسين دولي دوح إلى هاي السيد
ولقد كرمنا بني آدم من آدم يونا وكرت على السيئة سيد رسول الشيء عليه الصلاة والسلام ويقول الناس كمعادن كمعادن الذهب والفضة مركا مرتوان الذي كم هل إليه سماة السماء برنامجك ينا وكرتها محمد عاش لألمي سبا وقت جاءت كوغا من وليو هالليل هين الكفة الزيتان والكرتان دوك يلو شدهم وكغيرو لما تهينا مركو دائلين آها انتو قبلي متكينا موقعنا حقيقي ويهي وإنك أدوه هكو يسفق قصينا وحن كرت جينا يا قالوا روح إلى قفقة ميزان صاوة وقروا الله تعالى وصعبية لكن إنه متعورون وإنه وحن ملاعنا هاي وحدو قدو عيسى إن إلى هاي درجوني وبحية وجنة الفردوسة كما يتعي إن إلهي سبحانه وتعالى وقيه حساب الآن يعلى الله فكان إلهي جمال الله هكيه وقيه سهر رافو عفو ما ذهو سيادي عمر كما هو طريقه ما هو نغيا بل هل دور فا أنت ويكا مغتا وهل دور ويكا وجيه ودعيل شبه ومشبه في سهر أنا هاي أنا عايش هاي توحي كين هاي هي حيرامين وقاضيها كيف حاسوا أقوياء أنا ما في كين معني يمر لي ستين ويكب حني يسعى أنا صار الموضوع علي لي وحوي شقابوك إسكحرك يما بروناك إنجنير السجع أروح بس أطيع يسعى أجيب إنجنير بها الموضوع أنا والسجع السجع هذا بصوص على ولا يدري يسعى فكان لي يدري أنا ما هذي اللي بقول صار أروح على اللي صابت وقال حبيبه أنت مالك والله اسمه استعجال ما أخير لك لو قال ميزان هي اللي كانت مهم ضرب الله أيضا أي دونا شغلة أرتوح له يبقى عنه شقة أبو أنت هل لقين مشكلة ده كسر هو شيء ده وخلاص شقة عن صنعه ما شغلة أنت تفهم شغلة على بورا حي هاي شغلة عن حاك هي سببه محيي سامين نوع ما مد في عن الملك ممكن يبوك غير تقابل الشرق محا حال الله وشق الله بو أبوك يدي تيم حنيف قاربك أبو البليني نبراه بطلوب الحصول قانا دوما وحال الله شقوينك أرتا انت أنا لو أمين إما المشكلة شغل عن تنا وحلوق إلي أفضل من الحلوية أن شغلان تصوان المرات وطهالية إما جميعنا هستها بحادي بقالونك طولة كان على إنسانك عيما من دقيه ما ها لعقتي وكعسو جيس وضطي بحادي بقالي بحادي ما هو مكعو وشيكي نقيم بيرو وما هو شغلي بسيارات مثل كلامه حوالي أنا وح وملام شقاق يحكي ما ده هذا استرسعه كاسي أنت بدن وح كهنا تكلموا شيء يسوع يستدل هذا الحريق هو هاي تيم عادي كمبيوتر بقى سهل هذا الكمبيوتر بيت هاني سمارت فون إيو سمارت مغناطيس هاي تيمز كان خلاه يسوع هذا سهل وح اللي هذا وقرر أن استرسعه شغلان تقارن واحد كهنا وانا تاني بوجل نهاي اللي بعطله اللي في نهاي سنة هو كتهاي وحويلي مكة ضغطة عيد تيسيري من بيرة وقلب صراحة بيرية الرومعة بعد عيسى هذي وبيلي هندي بيرانية أما الرومعة بعد عيسى اللي بعطله كده لا تعرف شغلان وليه بيرة ما هنا وشري ليهم وانا رجل مقاري وما مريكا أما شيرالك يروح لهم ما منه حلوية أنا ووقتيها هذا الشغوي في مادة وقفت أي في مادة أما بلشن في مادة حنونو أخرى قفت أي أبصار أنت راح كبا قفت أي أبود وأيين وشغلتها قد أخذ تاسع لبصة أوروريا أسبابها كهيرا شغل أنت ومحي محي أنت من شغل عن سومالي أنت على أبور محي نوكي وين بدأني بشري نوح أنا أهلا مهي تكنولوجي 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 وحلاقي أنا فكر كاي جديد وناتا أنا وحيلا أنا نسينا وح كاملة تكنولوجي وإن أي لدة أهانا وين أنا كبير هذي أنا
isticmaalo maanta technology-ga Kuuriya, South Kuuriya isticmaalayso, inagoo dhaqaalaheena aan waxba ahayn, waa mushkilad. Markay Itoobiya haddaad tagto, dadkeena tagaa way cayaan, waxay oranayaan, way dambeeyaan, technology-ga ma meel fiican ma marayaan. Aduu 5G baa ku dhow yahay, haddana wax soo saar ma lihid. Fandhicirkaagana China laga keenaa, iPhone 7 la wadsiibatay. Tamaandhada dibadda lagaga keenay, baradho la beelit, imika heer meel taagan yahay in biyihii wadanada jaara xataa qaar laga wada. Biyaheediina way buuxa, haddana waxaad isticmaalaysaa latest technology. Technology-gu markaana dibadda ahayna ka aqoonsan tahay markaa horeyso waa mushkilad. Sidee kale mushkilad? Waxaa la yidhaahdaa technology-ga haddii la isticmaalo waxay lumiyaan 5 qof halkii ka shaqayn lahaayeen. Xafiiska dowladda haddii gabigiisaba e-government system la qaato oo dowladda technology lagu wada bayskareeyo, kii wax faylgarayn jiray, kii faylka ku furi jiray, kii furaha hayay sii ilaalin jiray, kaa furaha ma qoraa waxa ka sii reyn jiray, waxaana dhow laga guuray. Seelfarro ayaa la dhiganaya, kulul seelfaris baa la dhiganaya, hawadaada la dhiganaya. Marka kii ilaalinayay, kii tirinayay, iyo kii horjoogayay, iyo kii kala saarayay, iyo kii dadka tilmaamayay, iyo kii lambarinayay, awooday ka baxayaan. Innagana dowlad ahaan waxaan ubaahanahay waxaa ka mid ah technology inay ku degdegin oo inta inalada ah ee baahideennana leh muna aynu ka isticmaalo. Haddii laakiin la yidhaahdo Finland halkaasay taagan tahay, inagu Finland la dhimo midna Somaliland baynu weli wax soo saarka technology ku isticmaalaa. Waxyaabaha burburiya shaqada waxaa ka mid ah ee waddankeena la koobkaa waxaa loo yaqaano tartanka. Tartanka mushkilad buu inoogu noqday, siduu inoogu noqday imika waa aragtay imise warshad uu biyaha ka furay Soomaaliya. Hal warshad haddii biyaha loo dahay oo saliidana mid loo dahay oo sonkorta mid loo dahay, shaqooyin baa la kala helaya. Laakiin warshadda biyaha oo haddii lagu ururo dadkii kale hawada ka baxay, waa competition-ku waa wax fiican, tartanku waa wax wanaagsan. Laakiin in hal shay in lagu tartamo ma fiicna, waxa wanaagsan in dadku kala baahaan. Way siyaasadii lagu kala saaray dadkan ee sabtarada dowladda ee bulshadu baahantay dowladdu ku xirto. Waxyaabaha kale muhiimka ah waxaa ka mid ah waa shaqada dile ama shaqa la-aanta u sababa Soomaaliland. Waxaa loo yaqaano isbedelada cimilada, oo cimiladii bay isbedelaysaa, beeraleydii magaaladii bay imanaysaa, xoolo dhaqatadii way guuraysaa, oo cimilada xoolihii markii biyo iyo baad la waayaa way ka imanayaan dadkii hay. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah aada u mushkiladda dhalinyartuna aynaba ku baraarugsanayn, iyaga laftigoodan shaqo tag baahan. Mid waliba wuxuu rabaa meel yar oo nadiifa, waajka rar baa la yidhaahdaa, qolada shaarka cad inuu ka soo jeesto. Wuxuu ku leeyahay halkaa haddaanad geeni nabadgeli. Nin dhalinyaraba maalmihii waxaan ku yidhi darawalnima meel kale inaan saaxiib nahay ka hayaa maalgeli. Wuxuu ku yidhi anoo jaamacad ka soo baxay inaan darawal noqdo meel baan kaga dhacsa, laakiin inuu shaxaatamo sharaf u wad. Shaxaadku waa dowr si inagu magaca u bixinna. Waxyaalaha kale inaynu aamino ay ka mid tahay ee shaqadeeda suuqa ka saaray xirfadda. Waa inagu mid xirfad ahaan waxaan u haysanaa inay xirfaddu tahay dadkan iskuullada ka saaray. Dalabka iyo nabaad ka saaray waxa odhanaya dadkan iskuullada ka saaqabay dowladda u ururisaa oo vocational training institutions u furtaa, waa in askarta lagu daraa. Sida waddanka marka askariga iyo qalinka uu xagga sare tago waa waddan misan, markay xagga hoose maraana waa waddan burbursan, waa macruuf, waa theory saxa oo cilmi lagu tijaabiyo. Maraykan maanta labadu ka dhisan yahay waa qal iyo qori. Innaguna labadan ka dhigna waa labadaas. Waa inuu askariga uu noqdaa qofka ugu wanaagsan macalinkuna waa inuu noqdaa qofka ugu wanaagsan bulshada, mushahar ahaan, dhaqaale ahaan, xurma ahaan, karaama ahaan, nolol ahaan, caafimaad ahaan. Markaasay dadu ahaan. Waxyaalaha kale ee inagu keenaya waxaa ka mid ah siyaasadan qasan, isku shaandhayntan aan xadkaba lahayn. Wasiirkii nadiifta ahaa ma isku shaandhayn buu iska ilaaliya? Guddoomiyihii ma isku shaandhayn buu iska ilaaliya? Mise dalku u shaqeeya leen qorshu samaysanaya? Jeneraal Xaashi waa taagan looga oran karo, laakiin waa waxyaalaha daahadegan siyaasada. Waqti kormil siyaasadeed baarlamaan waqtigiisiiba dhammaanay, wax la sii wadayaa halu ma jiro.
waxa la midan tirada yar ee bulshada ay nahay waxaana shaqada loo abuuray tirada yar ma kamid sababta ay nisbada ilaa waxa kamid ah waxa iska yahay haddii shaqo weeyo heli boos xaal laakiin sidaa masarka Ethiopia iyo Nigeria iyo wadamada badan ama China ama Brazil oo qotol daruuri meel aan dhinaca dhigtamarka helmeyno qotol daruuri inaad akhasa gurraha laakiin dhalinyaro ama inaad dhalinyaro oran saaro waxaan ma qabanayo oo istaawanayo oo ka jecel inuu suuqa meelaystay isagoo wax bartay ama ay baratay waxaa ka wanaagsan inaynu ogaano nolosha inaynaysaa ku socono siyaasaduna runtii way lulaysay dhalinyara waa laga yaaba inaad iga duwantihi fikir ahaan hun laakiin dadka qabaanaha in laga celiyo siyaasadda shariic labaatan jirkan lagu gelayo oo la geeyo shariic afartan jir wuxuu arkayaa saaxiibkii oo meel mansab yaro hoose dowladda hoose loo magacaabay uu raqayaa uu cunayaa markii la tijaabo noqdo labadabeed kadib gurigoo dhisa ta ninkii dhalinyarada ama tobankii kuna dhalinyarada ninkii ba isku karaaska haayeen bay eeganayaan walay dowladda hoose hadda meel madaxa kala gasho lix bilood haddana guri ku dhisan lahayd midna waad kareen lahayd midna iska gelin lahayd halkaasaa bensha ka geli lahayd marka siyaasadda laftigeeda la noqdo waa caqabad horumar waxa laga yaabaa inaad iga kadib wajid waxaa ka mid ah aqoon darrada oo aad noogu badan waxaa ka mid ah reer guuraagii oo berigii horeta meel intay ka guuraan xun oo meel sano guuri jiray iminka laakiin waa miyigi guuro magaalada guur magaalada markaas ku dhex dawaaqdana tahriib qorshe kalaba ma jiro reer guuraagii dhaqan ahaan lahaa reer guuraagii aynu socono shaqo abuur ku dhibaato ku yihin markaa burcan la qabsato shaqadeeda iyo suuqeeda fahamto bal waa hargeysay ka shidan tahay hargeysa daf hargeysa waa caasimadii waxaa lama leeyahay leerkaa ka baqto dana waxa haddana government tagay marka haddana ceer gaabo laascaano kaba magaalada ku wada haddana rabiyo qur'aana ma tagay government ma tagay laascaano ma tagay dadka iyo kale baa kaba halkaas oo ku dhalinyar tii tacabiray oo mushkilada shaqada dhibaatada ku shirkadaha laftigoodi tusaalaan bisiyay qof baa tababaraysa tababaraysa waa dhoofiyaa ku qoran marka dhalinyaro badan waxay cabsi ka qabaan way koreen shaqada iyadu maaha secure maaha kuma kalsoon daadigana laguma kalsoona sooyaa la socda markaasuu qof waliba dad badan bay weydiiyo yidhaaha shirkaduhu maxay u urursadaan dad ehelkooda iyadoona annagu ehel aanan ahayn haddana dad badan ehel bay shirkaduhu badayay maxaa yeelka ehelka xugtiisa waa haysa habaryartii baad ka soo ogaanaysaa yartigii baad ka ogaanaysaa walaashii baad ka ogaanaysaa laakiin ka aanad gelin marku suuqa kaaga soo galo isagoo tahriib wada uu kula shaqaynaya waa tarigaraysaa garaysaa uu baxay inbaad ga odhanaya waa mushkiladaha ay dhalinyarada ku hayan waxaa laga sugaysaa baa laga yaaba in aan idhaahdo dowladdu wayna isma yeesha wayna ka yeesha wayna idinku manadayd ka sheekaynaya weli maan gaarin dowladda waxyaalaha kale muhiimka waxaa ka mid ah inay dowladdu siyaasad cad ka yeelato shaqa abuurka sida lagu abuurayo wayna siyaasada jirtaa siyaasadda qoraalka maaha muhiimta ficilkaaba muhiim maanta somaliland dad ku dhow dhow iyo labaatan kun oo qof oo ajaaniba ka shaqaysta de maanta shan iyo toban kun oo ka mid a haddaynu ka dhigan lahayn dadkeena de shaqo weyno rataabtay noqon lahay shan iyo toban kaa kunna boqol iyo konton kun oo muxuu ahaa qof ayaa kasii tiirsanaan lahay boqol iyo konton kaana laba boqol ilaa saddex boqol oo kun ayaa sii ma garanaysaa gacanta sii maagaha halkaa shaqo wanaagsan baa kasoo baxa laakiin waa inay noo caddaataa ajaanibka oo idinka timaada dhalinyaray oo dowladda qoraal lagu gudbisaa oo ururadiina kala gudbisaan oo tiraadaan dadka ajaanibka ah ee xirfadeeda aynu leenahay way laga saara adigoo master sitaana bilaacana labaa tahay mid yaro madoobo halkan kenya ama uganda kii mid hadduu doono standard eight school kaga tago ka saaqadayna hay-ad dhan buu hor fadhiya markaasaa la leeyay waa khabiir ajaanib ajaanib maaha khabiirnimadu cilmiguna afqalaad maaha aqoontu afqalaad maaha haddaad soomaali taqaanada qoon leedahay qof aqoon lata waxyaalaha kale muhiimka waxaa ka mid a dowladdana maalmaha xeeda ganacsiga muxuu ahaa naqaashayay in lagu soo daray ma ogo laakiin ku midkaaba ku daray waa in shirkadaha lagu khasbo inay istaragtarada buuxiyeen waa diyaari doontaa magac dhali maayo shirkadda ugu weyn waddanka soomaaliland ee ugu dhaqaalo badan ee cashuurta ugu badan soomaaliland soo gelisa idinkaa raadin doonay madaxa suuqgeynta ma laha madaxa iibgeynta ma laha waxay leedahay hal maamule iyo hal xisaabiye iyo hal khasmaj inta kale waxa meel
إن دولته تطوب أي بعده أي ترانس الشقة الله أبوره وإن دنيتها الله أبوره الشقة هذه دولته لا يسلس لسيه وإنه مامور كذا وإنه مامور كحيل كذا وإنه حسابي كذا وإنه خصم كذا وإنه مالكتي كذا وصوب بيت كذا هل كاس الشقة أبوه كبرانس حيرها كذا أرنتي ذلك هنا إذا طلقوا وحكمنا دنيت ما في سلا شيء يو أركان intay isu tagaan fikirkii si positif ah uma gudbinayaan laakiin waxa sameynayaan qaydo iyo faraaxad iyo ay iyo problem ma waxa loo yaqaan qalisho crisis kan maaliyadeed dibaato lagu haya in dadkii ay heli waayeen meel ay deyn ka qaataan oo dhalinyarada dibaato ku ah u qabsadaan oo mushkiladaha ay haystaan iyo waxa ay u baranno iyo suuqyada maslaxada